Nasra Maxamed Cabdullaahi Nasra Caaqil ayaa waxa ay deeq dhara gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbara taasii oo soo wakiisheen dad muxsiniin oo ku nool waddanka Boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan magaalooyinka Jidda iyo Riyadh iyo sidoo kale murwadii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Murwa Aamina Maxamuud Jirde Nasra Caaqil ayaa deeqdani loo soo wakiisay iyadoo ka hadlaysa waxa hadaladeedii ka mid ahaa mahad oo dhan waxa iska leh Ilaahay mahadda labaad waxaan rabaa inaan halkan maanta uga mahadnaqo dad kooban oo aad u wanaagsan oo ku nool Saudi Arabia gaar ahaan magaalada Jidda iyo magaalada Riyadh una dhashay gobolka Saaxil ee dadkaasi sanad walba hadaayo kale waxay soo xusaan oo agabka xaq iida u soo diraan in dhaqtarka dhimirka ee Barbara in waxa ku jirtay inaan aad iyo aad u wanaagsan oo muxsinmada oo iyaduna aad ka uga ah inantaa waan u mahadnaqayaa iyadana Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo iyada iyo inta kale ee ka qayb qaadatayba in waxay u soo direen 1450 ayay u soo direen waxa halkan ku xareysan sida la isheegay 50 nin iyo 10 dumar ah marka waxa weeyaan dharkoodii iidah ay ku iideeyeen sida dumarka kale ay u helayaan laba isku joog iyagu ragguna isku joogoodii waxa u dheer go'yaashii ku hoonayeen iyo ku goglanayeen caawahoodii waa alaab dhameystiran Ilaahay waxaan uga barayaa Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo waxa iyaduna caawimada ka soo qayb qaadatay marwadii hore qaranka Aamina Warsi iyaduna oo ah gabadh iyaduna u dhalatay gobolka Saaxila iyadana waxaan leeyahay Ilaahay adnaha ka ajar iyo xasanad siiyo dhamaantiinba iyo malaayam Allah idinku furto geestooda kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbara oo iyagu uga mahadceliyay deeqdaasi dharka ah ee ay ku ciidi doonaan 260 qof oo isbitaalkaasi lagu dabibaayo waxaan mahad soo jeedinayaa gudaha caafimaadka ee gobolka iyo hablahan soo gaarsiiyay alaabtan walaalaha muxsiniinta ee degan Jidda iyo Riyadh ay soo gudbiyeen iyo Aamina Waris waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hablihii ama dadkii soo alaabtan soo bixiyay jeebkooda ka soo saaray waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen wax qeyr qaba haydinku bedelo idinkan Ilaahay Ilaahayna haydinka abaalmariyo walaalahooda xanuunsanaya maskaxda ka xanuunsanaya ayay soo caawiyeen ay soo gaarsiiyeen alaabtan dharkii kabihii nooc walba leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay idinka jaaysiiyo hablahan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin marka koowaad ilaahay baa mahad leh allah raxmaanka halkan inoogu kulmiyo nabadqab inoogu dhameeyey bishii barakaysnayd ramadaan waxaan joognaa maanta mental hospitalka berbera ama cusbitaalka maskaxda ee berbera qofba sida uu yaqaano waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo aan u leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydin ku daro qoladan reer sacuudi arabia ee degan Jidda iyo meesha la yidhaahdo riyaad oo soo gaarsiiyey deeq isugu jirta dhar kabo cunto intaba walaalahooda tabaalaysanay ku jira cusbitaalka maskaxda ee Berbera kuwaas oo aan ahayn markii koowaad sanad walba markay xilligan gaadho ay soo gaarsiiyaan waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyagana hablahan sida Nasra Islaam Maxamed Cabdi iyo Najax oo iyaguna runtii isu xil saaray sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen cid kasta oo wax ku soo darsatay hadday yihiin shaqulada jaaliyadda iyo hadday yihiin marwadii hore qaranka Marwa Aamina Waris waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin ku daro xuska aa soo xustay walaalihiina maskaxda ka xanuunsanaya iyo deeqda aa soo usoo gudbisiin annaguna haddii aanu nahay gudida caafimaadka ee gobolka waanu u gudoonay waxaanan ku wareejinayaa oo u gudoomayaa maamulaha cusbitaalka maskaxda ee Berbera Farxaan Axmed Cabdi ayaan ku wareejinayaa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.